Militariga Israa'iil ayaa maanta sheegay in deegaan ku dhow daanta galbeed ee koonfurta ka xigta magaalada Qudus laga helay meedka askari ay ka muuqdaan dhaawacyo ka dhashay toori. Sida la sheegay bayaan ka soo baxay militariga, ciidamada iyo booliska Israa'iil ayaa baadhitaan ku wada meel u dhow deegaanka Elbos ee meedka laga helay saacadii hore ee maanta. Afhayeenka ciidamada Kone Channel ayaa sheegay in askarigaasi ahaa arday baranaya duruusta diineed ciidamada la siiyo kahor toobil isla markaasina uu soo hoosnayn amba aanu xunayn diriiska militariga. Waxaa uu sheegay in militarigu ay baarayaan sababta dhimashada askarigaasi. Askariga ayaa go'doome magaciisa lagu sheegay Darif Sok oo ah 19 jinkana soo jeeda xaafada Obra ee deegaanka Israa'iil ay ka sameysay daanta galbeed. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan baacis si ay u soo qabtaan argagixisada falkaasi geysatay ulana xisaabtamaan. Xamse Jamal Hussein Star TV.